maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan idin soo wadnaa meeshaan meel kale maan waa muqdisho leh muqdisho muqdisho say u qurux badan taa u jeedin maasha allah meeshaan greek ka muuqdo waa u jeedaan yurub maan geedaan muuqaalkan muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo laga soo shaqeeyay waay vloggaana waxa rabnaa inaan ugu farxino asxaabta mnb comedy aad iyo aad inoo niso jiita idin rajeynaynaa asxaabta aad malik darawalkeen waa kanaa Say what up, our people, MNB comedy, bro. Come on, tell him. MNB comedy. The last can add the actual rap on them. Wow, I'm gonna start the MNB comedy. My nigga MJ, are you? Man, to be honest, you're the leader. Bitch. Ask Okay. Trip. Best trip of my life. Yeah. nala socda ku raaxaysa dalkaaga stress iska saar tukada hoyo baywaru aad ku leedahay tukada hoyo wanala ma huraaniyari hadalii wax ugu qabo wanala ma huraaniyari hadalii wax ugu qabo Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sa'adtiin MNB comedy oo maanta dalxiis u imaatay xeebta Liido. Maanta maalin jimcayado waxaa imaanay xeebta Liido. Jawigeedu aad ugu wacan yahay, ujeedin wajiyadan quruxda badan iga muuqda. Marar badan ayaa video ka soo muuqdeen. Maantana waa leeyahay waa u jeedin. Rika video la bisa ku arkay taas aad isoo taagan arkoosi. Ayay sanka. Ayay. Agne maanta. Ayay. Ayay. Adde. Agne. Ayay. Oh, Master Khusla, hello, sir. Good evening. I'll go for that. I'm going to go for that. I'm going to go for that.
شرمارك سعدية شرمارك ما تدارسيني شرمارك ما تدارسيني Your shot, but a Draco, no kickback.
This soldier's out here on the block serving SNA. My nigga, it's okay if you ain't ever been through.